wasiiradeeda sharafta leh xildhibaanada saraakiisha iyo dhammaan bulshada qaaliga ee joogta koobtana qiimaha badan caawa furitaanka madaxa wasaaradda warbaahinta habeenkana caawa ah waxaan rabaa maan jeclaystay inaan tusno wajiyo cusub oo ay leedahay kooxda waaberi tiimkan dhallinyarada ah waaberi b waxaan rajaynayaa caawa inay ka qayb qaadan doonaan wacdaraha halkani ka dhacaya kooxdani waxaa hogaaminaya ustaad baasow iyo maamanag ruma waa laba jiilo aad u kala fog waxaan se rajaynaya ina insha allah ay si wanaagsan uga hogaamin doonto maamanag ruma soo dhowo maama Oh,
ka dirirtiyo dabka ii sida oo daafa ay jira horaadadaa ku dhaway dembi kama u gelin ducaday ugu deeqay mid ka doodee dhaltii doono dhacdii aagashay iyo hooyadaa darteed mau daynkaysaa oo midnimadaa adiwirsaday mau duubanaysaa ooyo mau duubanaysaa oo mau duubanaysiin ooyo mau duubanaysiin Yeah.